Shit. وحيو غير منا بس كولي واعي إلا يوحي صورة عدي قبل مسكينة وحيو قتري قعنا وجرنا نكاسا قعنا وجرنا عذي قدرت هذا عذي قدرت هذا عن الله يستعمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوالة وسحيبكم كابتن سيريوس waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo aan ku arkay social media waxaan rabaa inaan ka hadlo muxuu ahaa fanaanka Cabdi Nasir muxuu ahaa Sharma Arke Sharma Boy oo live soo galay Sharma Boy waad ogeydeen asaga iyo waxa way qisada dhaxmartay daahir daahir Cali Sow waad ogeydeen YouTube-kiisa in la xiray waad ogeydeen inuu gacanta ku dhigay waad ogeydeen Sharma Boy oo ooyaan arkay ana waxa way inta dulman walaalkood baan ahay inta dulman walaalkood waxaan ahay u heeliyaha inta dulman waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii waxa ay soo kicisay oo hinta waxa way wiilka yarka ee fanaanka ah ee la dulmiyay een qodobo badan baan ka hadli doonaa ee muxuu ahaa Sharma Boy iyo muxuu ahaay een wareysigi dhaxmari muxuu ahaa Dirisli Cabdi uu ka qaaday ee ku saabsanayd lacagti CK uu ku eedeeyay inuu lunsaday Shiine Culay taana waan dul istaagi doonaa waxa way dulmiga fanaaniinta Soomaaliyeed iyo dadka caanka ah ee youtuberrada uu ku hayo Daahir Cali Sow waan ka hadlayaa. Daahir Cali Sow runtii waxaad ogtihiin waxyaabaha uu ka macaasho waxaa ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee fanaaniinta iyo wiilasha Soomaaliyeed ee fanaaniinta inuu raka ku haysto. Waa qaar uu waxa weeye iyagoo qaqaawan sawiradooda haysto, qaar uu dabadooda duubo, qaar uu waxa weeye muxuu ahaay youtuberrada weerar uu ku soo qaado. Sharma Boy wuxuu ka hadlay sababta ku kaliftay inuu gacanta ugu galo YouTube-kiisa Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow YouTube-ka ma jabsanay, laakiin waxa loo diray email-ki iyo password-ki URL-ka baa loo diray, detail-ku YouTube ku shaqeynayo dhan baa loo diray. Sababta ku dhacday buu ka sheekeynayaa marka uu u suuragelisay Daahir Cali Sow oo waxa weeye qurbaha ku nool inuu gacanta ku dhigo YouTube-ka Sharma Boy. Sharma Boy wuxuu yiri waxaad eedeynaysaan buu yiri muxuu ahaa saaxiibkay deeq darajo oo aad leedihiin deeq darajo iyo Daahir Cali Sow waa isku reer, reernimo uu siiyey, reernimo YouTube-kayga ugu dhiibay, waa muxuu ahaa wuu qabyaaladay baad leedihiin buu yiri muxuu ahaa Sharma Boy. Taasi ma jirto, inay jirtana waxaa cadeeyay oo naga shaafiyey alfanaan Sharma Boy baa naga shaafiyey. Sharma wuxuu yiri YouTube-kayga waxaan ku aaminay oo gacanta ku hayay oo saaxiib ceysho muxuu ahaa milixaan isku ahayn buu yiri deeq darajo oo lacagteeda iyaga soo diri jiray Nairobi, reerkiisu Nairobi deganaa halkaa ku noolaa. Marka say ku dhacday in YouTube-ka waxa weeye Sharma Boy gacanta lagu dhigo, Sharma Boy baa ka sheekeeyay anoo isiri dul taagaya xogaa. Waxay ku dhacday Daahir Cali Sow oo aad ogtihiin waxa weeye nin fajiista oo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye raka ku haysta rag iyo dumarba, inuu adeegsaday lacag iyo laaluush. Sida uu Sharma Boy sheegayo, wuxuu isticmaalay Daahir Cali Sow wuxuu isticmaalay lacag buu isticmaalay niman askara oo ciidan ayuu lacag u soo diray deeq darajo. Waxa weeye YouTube-ki password-kiisa iyo detail-kiisa dhan waxa lagaga qaaday xog, waana la handaday. Sharma Boy wuxuu sheegay in waxa weeye ninka walaalkii ah miskiinka ah ayan isku reerka ahayn. Sharma Boy waa ogtiin waa nin fanaana, waa fanaan Soomaaliyeed, mana aha waxa weeye nin qabiil sida uu sheegay. Waa fanaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaxeeya, waa nin raabka, heesaha raabka qaada. Wuxuu ahaa ciyaalkii xaafadda, waa nin reexamara, nin qabyaalad iyo waxaas lagu tuhmi karana Sharma Boy ma aha. Wuuna cadeeyey iyadoo saa ay tahay ninkii saaxiibkii ahaa ee YouTube-ka u dhiibtay waa la handaday, xoog baa lagaga qaaday iyadoo Shiine Culay uu waxa weeye Daahir Cali Sow uu isticmaalayo askar iyo waxa weeye laaluush isticmaalayo. Marka waxaan rabaa inaan isdul taago Sharma Boy wuxuu sheegay markii waxa weeye password-kii detail-kii YouTube-ka laga qaaday inuu markii waxa weeye deeq darajo waxa weeye Soomaaliya soo aaday garow ugu tagay halka ay isku arkeen arintaas ay u dhacdeen oo uga sheekeyay in waxa weeye dayac iyo reernimada qabyaaladu san u dhiibin YouTube-ki detail-kiisa uu u dhiibay cabsi iyo handadaad iyo khatar uga timid muxuu ahaayay niman ciidana oo askar ah taa halkaas aan kaga baxaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalo Sharma Boy wuxuu kaloo ka hadlay muxuu ahaayay isku dhaca CK iyo Shiine Culay
إنه صن شغل كل هين سادوا وين شنو عليه وحو رياكشن كبيحي هاس وساق عليه وحوي سيكي كينج سيكي وساق عليه بو رياكشن كبيحي وحو نيري تاني هاس ما هي وهذا الوحوي دا سال الله تومي هل كاسونا وحوي إن كينج سيكي كحناقي أو شينا كلا قاضي مركا وحان داودي ورئيسي أمريكيستي ورئيسي دحمري شرما بوي يا إن محو هاي درسي عبد دحمري شرما وحو يري أنا جا حبسي بان كجري شينا نوا ورالكي سيكينا ورالكي وأنا لو إنه عانا متكودنا يمحجة لكن شينا وحوري وحاد مغري ما دام حبسي عن قري إن محو هلبكي رفعت لي جيسنا يا دناغدي سد درت بنا يجو يستوي وحوري وسمي إنه لعج يجو روريو سؤال فرب بان بان كجري أو لو يدي العك تاسي سيكي وحوش يعني أفر كنا دولار هيد لكن شرم أبوي وحو عدي العك تاسي لو بقول يا أدو قد عدينا لو بقول يا لو عطان دولار ما راح ينهيد بوشاجي العك تينا وحولي وحان للصدقة يا ضدك مساكين تا هلا سيو سيكي أنا وحو ما قبوا شينو علينا وحو ما قبوا ويلي مركا ومضى الصومالي دو حنوش يجا هي داهر على سو يعني waxa way ma kala hareyna daahir umada dhan buu raka ku haysta fanaaniinti buu raka ku haysta en dadka youtuberada dhan buu raka ku haysta hatta siyaasiinta qaar buu raka ku haysta taasna waxa way cilmi badnaan ma aha lacagta xaraanta ay youtube ka sameeyo ayuu isticmaala ma aha inuu IT heerka ka gaaray ama uu en computer science heerka ka gaaray ee waxa way waa mafiyanimo lacag buu adeegsadaa adduunkan maanta waxa way shilin buu noqday waxaan u sheegayaa daahir cali suu aniga asaga inaynaan kala baxaynin aniga oo ku hadlaya afka fanaaniinta daayarta ee waxa weey social media ku dhaxmiraadaysa daahir oo aniga adiga ma kala baxayn daahir waxa uu ka masirsan yahay cunuga yarka ilaahay talentiga siiyay ee ilaahay waxa weey cilmiga ku shubay ee hibada fanaad ilaahay siiyay buu wuxuu leeyahay maxal aan u noqotay gidigoodna wax kale kuma haysta daahir wuxuu ku haystaa oo kaliya muqaalo faaxisha iyo sawirro waxa weey een ay wada qaqaawan yihiin buu ka haya anuu ma garanayo suu ku helay dadkan waxa weey dadkan qarkood candhadooda banaanka taalo ma difaaci karo waayo fanaanka gabadha fanaanada ee sawirka laga hayo iyadoo qaawan naasiyadu sawiran yihiin dabadeedu sawiran tahay shafka uma garaacan karo oo ma oran karo waxa weey daahir ba dulmiga iskale laakiin dulmiga isaga ale laakiin waxa khaldan fanaaniinta daahir sawirradooda iyagoo qaqaban u diraya ama waxa weey dad kale ha u soo diro ama iyagoo qayilayo waxa weey sawirka haya ama fanaankii ama fanaanadii oo shiishad cabaysa buu sawirka haya saan u ognahay wadankeena Soomaaliya intuu burburay wixii ka dambeeyay sigaarkii iyo shiishada iyo qaadkii iyo waxay noqdeen ceeb ay noqdeen waayo qofka dhalinyarada haduu balwad leeyahay waalidkii inay ku ogaadaan ma jecelo dadka kale bulshada inay ku ogaadaan ma jecelo sidaa darteed fanaanka waa la qayilaya mid saaxiibkiya ama waxa weey shirimaad loo soo diray oo daahir uu soo shirimaaday ba sawir ku xadaya gabadhii oo shiishada een muxuu ahaay u teelantahay oo jiideysa buu sawir ku xadaya sawirkiisa daahir ba hoosta looga diraya waxa dhacaysa marka waxa weey in daahir uu raka ku haysto sawirada inuu ka hayo fanaaniinta iyo waxa weey dadka caanka ahba iyo siyaasiintaba marka jeesto waa in meel looga soo wada jeesto aniga isagana waxa weey ma kala baxayno kulli waa is arki doonaa haduu waxa weey moodkuna kala geynin ama waxa weey meel aan joogaad iman doonta haduu Alla idmo waxa weey af iyo adimo kuma kala baxayno sababtoo ah waxaad u soo dhigatay sharafta ummada Soomaaliyeed marka intaasaan kaga baxayna waana ka sii hadli doonaa waxa weey inaan dulmiga daahir aan tooshka ku ifinaa duale idno waa Captain Serious oo idin leh sida ay nabadgelyo.